adeegeedii meesha saaratay markay saaratay midida horo soo qaadatay tii yareed oo qaybtan ku jirtay oo tagtay midida ku soo dhaafatay midida markay ku dhaafatay ida ordayshay tii kale oo salaadi ku jirtay sidii halka qorta ugu dhaafatay labadii midida haday ku dhaafatay albaabka ka booday ka carartay salaad magrib u taaganay saliga ku dukanaysa dul taaganay gaa loogu dilay dhacdada halkan ka dhacday guriga hadda dhex taaganay ka dhacday dhibaatada waxa wada deganaa saddex gabdhood oo gurigan wada deganaa halkan aan u jeedid gabadhii ijaartay guriga deganeed oo falka geysatay dhacdada dhibaatada geysatay ambiya la yiraahdo gurigan degneed qaybta kale waxa degneed gabadha kale oo nimcal yiraahdo qaybta kale oo saa albaabkan waxa degneed gabar yar oo akhra la yiraahdo gabadha yar istaa la xitay jirka la dilay akhriina ma xisbaa yahay ilma adeer yahay labada gabdhood abaara xilligi maqribki ay gabadha kale oo nimca oo magaalada jirta ka imaaday gabadhan guriga degan iyo taaya ilma iyo xasaas isku qabteen muran xaafadeeda oo culimaa iga dishay wax xasaas ku saabsan buuqi markuu babatay dadka xaafada jawiga dijiyeen salaadeeda iska aaday xilli maqrib oo salaad maqrib taagneed ahayd nimca salaadeedii markii aaday tanna gurigeeda gashay adeegay wadato qudaar iyo xabay soo iibsatay gurigay dhex dhigatay guriga markay dhex dhigatay midideeda hore usoo qaadatay jawiguna waa degan yahay markaa midideeda markay soo qaadatay tii yareed oo halka ku jirtay u tagtay midideeda sidii ku dartay tii yareed iyadoo carareyso jawiga la buuqay intii kaloo salaada dukanaysay kusii dartay albaabkan idoo ordaysay ka baxday in duxaa degan gabadhii guri dhibka geysatay labadii gabdhood oo halkaanay degan yihiinna labada gabdhood waa la qaaday mar ay tahay salaadii cishaha midna intay ku ruuxbaxdo tan weyn halkaanay ku ruuxbaxday guriga dhexdiisa tan yar guriga dhexdiisa lama dhaafin oo meeshaan tan yar waa la qaaday oo waxaa loo qaaday isbitaal isbitaalka ay ku dhimatay tan weyn halkaanay ku dhimatay ku ruuxbaxday tan weyn markii halkan ku dhimatay tii yareeda lala cararay waxaa loo qaaday isbitaal ku yaallo gubadley oo sama la yidhaahdo isbitaalkii markii loo qaaday kadib maxaan ku yiraa tii weyneed aanu imaanay tii kaleetaan ka daba tagnay isbitaalka uga daba tagnay iyadoo geeriyootay tiina waxaa qabteen maamulka gubadley oo noo yimtay islamarkii guri hal jidkan jidku waxay ku dhigan ee ku carartay iyadii midideedii wadato maamulkaa ka daba carareen waa la soo qabtay haddii la soo qabtayna maamulkaa soo qaadeen waxaan isku wareejinay labadii gabdheed oo geeriyooday iyo gabadhii dhibka geysatay cid aan wada geynay xalay maray shan afar saac tahay afar saacweynima cid-da geynay tii gabadhii dhibka geysatayna cid-da ku xiran tahay labadii gabdhoodna waa ka soo qaadanay xilligan hadda aan kula hadlayo aaskooda gobolka shabeellaha dhexe ka socda reerku halkaas u badan yahay oo degan yahay familku waxay isla gartay min xagga lagu duugi sidaa darteed xagga loogu qaado mididu ismaandhaafku markuu dhacay oo hadalka laysku maandhaafay wuxuu dagaal iyo dhibaato midna ma ahayn ee qadarta ayaab leh mididay soo adeegay wadato qudaar iyo cashay wax digarsa rabtay halkaanay dhigatay haddaba yaalliin markay dhigatay adeegeedii meesha saaratay markay saaratay mididii hore usoo qaadatay tii yareed oo qaybtan ku jirtay oo tagtay mididii ku soo dhaafatay tan yar dhinacaanay uga taallaa midida midiidii markay ku dhufatan ida ordayshay tii kale oo salaadii ku jirtay sidii halkaa qoorta ugu dhufatay labadii midiid hadday ku dhufatan albaabkii ka booday ka carartay salaad iyadoo dukanaysay salaad maqrib u taagane saligay ku dukanaysay dul taagana gaa loogu dilay ajirsan halkaasay ku qabatay marka labada cid wax ku lahaan miyaa famil deegaankan waa wada degannahayo gabdhaha la dilaya familkayga ani qaraabadeyda ah wayna degan yihiin guriga dad kale oo gurigaan lehna waa gabadhaana ijaaratay u degneed oo dhibaatada geysatay si kirahay u degneed halkaasi saasay ugu degneed ee dhibaatadana ku imaada kiisku wuxuu noo marayaa markii noogu wardambeysay inaan anaguna gabdhaheenna duugano iyadana cid ku xiran tahay wixii kaleetoodna bacdi duug kadib laysaga imaado